بسم الله الرحمن الرحيم وحن بلابن إن عشر كينيس ديداد كنا الساب سنة قيبها هو كمبيوتر كان وحن هرو سوق هذا نيت تبع عشر كنا هو عشر كيس ديداد كنا الساب سنة أي بلاس كان قادنيني عشر كان وحن أنا توتال فري واي وحن ما رتي نقد داو كرت أنا قد داو كرت أنا بقينا عن كل نهاي إن تيك توك أما يوتيوب كا حرفت كوم عن كمبيوترز حرفت كوم كمبيوترز عن تكنولوجي ayaad inaga heli kartaan soo marka waa qof walba afka soomaali ku hadlay oo u furan yahay wax uu ka baran karo waa casharkan waa cashar muhiim ah qof walba oo IT bilow ah oo aan IT waxba ka aqoonin hadii casharkan casharka koowaad ilaa hadda casharka amarin uu soo qaato wax badan ayuu ka faa'iideeyaa marka buug ayaan diyaariyay buugaas qofkii rabana uu iga soo codsan kara $6 iyo bar ayaan gadaaya qof qof muqdisho qofkum meeshu ku joogaba waa lagu geenayaa insha Allah marka uu soo wici kara lambarkiga shaashada ku qoran ayuu soo wici kara insha Allah marka casharkeena ayaan gudaha u galeena en maanta waxaan qaadanayna en storage devices ayaan qaadanayna en computerka wuxuu leeyahay laba nooc oo memory two types ayuu leeyahay of memory ayuu leeyahay en primary memory and secondary memory ayuu leeyahay primary memory ga waxaan soo dhahanay waxaan soo dhahanay waa RAM ki ayaan dhahanay random access memory waa temporary storage ayaan dhahanay data inta uu computer ka shidan yahay ayuu ku haynaaya hadii computer ki uu damo ama dab uu waayo data taas way lumaysaa totally ma helaysid oo maarati waa temporary waa marka waxa kale oo jira in secondary memory ayaa jira secondary memory ga waxa waayo waa hard drive ka waa hard drive ka in computer ka wuxuu u baahan yahay een qofka isticmaalaya in uu ma aragtay deetadiisa ama faylal hadan noqdaan ama ma aragtay picture-raha noqdaan oo sawiraha noqdaan ama in information kale uu rabo duurab inuu save gareysto xaq uu ku save gareysanayo wuxuu ku save gareysanayaa hard drive ka uu gashanayo hard drive computer kudiisa ayuu ku jira laba nooc waay midna external hard drive ay lahaa midna internal hard drive ay lahaa kan hadda midowgaan weynka waa external waay oo banaanka ayuu ka soo galayaa USB gaano kale banaanka ayaa laga soo galiyaa qaybta USB ayaa gelinaysa kanna fiiri USB ayuu wata qaybtaas ayaa la gelinayaa kanna marka waa external internal hard drive waa midka ugu muhiimsan oo gudaha ku jiray waa computer system unit ka ayuu ku jiraa ayuu ku dhex jiraa soo marka waxaan dhigi karnaa hard drive ka een waxa lagu save gareystaa faylashii picture-adii een oo sawiradii ahaa een data-di kale waxa u baahan tahay iyo operating system ka computer ka xagga lagu haya system files ku dhan xagga lagu haya computer ka isticmaalaysa faylashiisa xagga lagu haya operating system ka windows 10 ka ama windows 11 ama windows 7 faylasha marka computer ka lagu shubo ilaa computer ka hardware iyo software wa software ka computer ka ku jiro operating system ka waxaa lagu haya faylashiisa hard drive ka lagu haya marka hard drive ka waa qaybta ugu muhiimsan waa qayb ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee computer ka sida RAM ko kale aan CPU ko kale motherboard ko kale amal waa soo marka waa muhiim hard drive ka aan system ka gudhiisa ayuu ku jiraa kanna waa external hadii kan uu ka buuxsamo kale ilaan gigabyte ayaa baaxadda ayaa lagu xisaabtamaa baaxadiisa marka hadii uu buuxsamo kale waxa soo gada kartaa marka external hard drive ayaad maratay ama data inta ku jirto oo hard drive ku jirto hadii aad rabto backup inaad ka sameysato kale waxa backup uu sameeyaysa external hard drive inta soo gada tufiilo asagii fiiladiisa ayaad maratay computerka tigliso aya backup ka sameysanaysa backupna waxa waa in aad inta ku jirta ka koobiyisato inta ku shubato hadhoodi hadii aad u baahato si aad u isticmaasho hadii la cala computerku ka halaabo deetadaada marka waxay ku jiraysa external hard drive ka external ki banaanka aha hard drive ki oo banaanka aad ku heysatay iyo deetadaada ku jirta ama USB ga soo marka in hard drive ku waa muhiim waa qayb kamid ah qaybaha ugu muhiimsan ee computerka en hadii aan masharxaad isla fiirina marka intaas waa hordhaci waaye sharaxaad hadda isla fiirina marka sharaxaad hadda isla fiirino storage device wax lagu keesado oo storage ka ah storage device ka wax lagu keesado oo hard drive ka ah is a computer system component waa qayb kamid ah computer ka such as hard drive sida hard drive ka oo hadda aan soo qaadano sawirkiisa soo aragna soo external ah ya soo internal ka aan soo qaadano midka banaanka iyo midka gudaha that enables taas u saamaxaysa users to save data inay data to save gareystaan maxay u save gareysanayaan waa data to save gareysanayaan maxaa
for reuse bubble for reuse at for reuse at a later time in ay hadhoodi isticmaalaan ay u safe gareysanayaan dhitada waxa loo safe gareysanayaa waxa tahay in hadhoodi la isticmaalo ama bril la isticmaalo ama hadhoodi wax yar ka dib waxa ka dib isticmaasho marka safe waxa safe gareysanaysa waxa way to reuse ina isticmaasho ayaa u safe gareysanaysa so marka even after the personal computer is shut down and restart hadii marka computerku uu damo haddana aad daarto dhitada marka loo meesho safe gareysato meshi ramki وهدي ديت هذا كمبيوتر قدام وكالمه هارد درايف كما كالمه هدي علت كلا اسمه كمان اما كمبيوتر كي وكراش كو امانو كمبيوتر كي وهلابن اما دب وسن قبسن انت هارد درايف ونول هاي وهري سديت هذا ديت هذا مكالمه ستوريج ديفايسز كان سيف ديتا ماجنتيكلي اوبتيكلي اور الكترونيكلي ايا دو سيف كريستيك تمام كسدح قيب ايا جرتا oo wax loo safe gareysta marka oo safe gareysan karta depending on waxa kuleeyaa marka depending on their design qaabka markaas loo design kareey ayaad ma aragtay ama magnetic ha ahaado ama optically ha ahaado ama electronically ha ahaado saddexda mid ka mid ah midka u design gareysan ayaa u safe gareysan karta ditadaada so marka waxaan dhigi karnaa hard drive ka waa qayb ka mid ah computerka qaybaha ugu muhiimsan ayaan dhigi karnaa marka maanta waxaan qaadanay storage device kaan qaadanay oo hard drive ki ah hore waxaan soo qaadanay RAM ki iyo CPU ki central processing unit ka maskaxda computerka ee iyo motherboard ki hooyada computerka ee maanta waxaan qaadanay storage device ki ayaan qaadanay oo midki external ka aha iyo midki internal ka aha oo gudaha ku jiray so marka haddana waxaan qaadanayna intaas waa theory hadda waxaan qaadanayna in lab ki ayaan qaadanayna lab ki maanta aan qaadanayna muxuu yahay waxaan qaadanayna task manager waxa la ayaan qaadanayna task manager ka waa qayb kamid ah oo cilad bixin ah waa qayb cilad bixin ah oo kombiyuutarkii lacala haddii page uu ku furan yahay ama laba page ama saddex page uu ku furan yahay haddii bejajkaas stack ay ka noqdaan ee adkaadaan oo maarata meesha cancelka markaa taabato uusan ku xirmaynin oo maanta dhan uu ka hor taagan yahay qaabkee la isaga dilaa oo maaragtay loo cilad bixiya iyo performancigaaga maaragtay kombiyuutarkaaga performancigi CPU-ga iyo RAM-ki iyo performancigi xaggee laga ogaadaa ayaan baranaynaa qaabkee loo tagaa marka qaybtan hoose waxaa waaye waxaa lahaa task bar ayaa lahaa anaga marka waxaan u baahnaa task manager ayaan u baahnaa task bar ka ayaa waxaad ku samaynaysaa right click ayaa ku samaynaysaa marka ku samayso meesha ay task manager ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa page-kan ayaa kuu furmaya marka page-kan marka uu kuu furmo qaybtan performance-ga fiir haddaan tagno waxaan arkaynaa CPU-gii central processor unit-ka speed-kiisa waxa inta uu isticmaalaya hadda xaadirkan inta uu isticmaalaya ayuu kuu sheegaya wuxuu kale uu kuu sheegaya memory-ga waa kan asagana disk cd and c-ga oo hard drive-ka uu kuu sheegaya internet-ka intuu isticmaalaya xawaaraha iyo waxna ayuu kuu sheegaya so marka performance badan ayaan ku ogaan karnaa waxaan kaloo marka muhiim ah oo qaybta processes-ka meesha ku qoran tahay waxaan samayn karnaa fiiri haddii aan page uu noo furan yahay oo kale meeshaan page hadduu noo furan yahay oo kale hadda kan oo kale Microsoft Edge kan oo kale waxaan samayn karnaa inaan dirino hashtag unaga noqdo waxaa leedahay indi task ayaa leedahay haddii kan aan furno kale hadda fiiri Google Chrome kan kale hadaan furno inta ayuu nagu soo baxaya fiiri marka uu soo baxo unaga furmo fiiri جدا تي هاوس عندنا فيري وكان عندي تكرم ونوفر يا كروم كاد ان فرني وكاس ونوفر مرك كروم كي وحنا ما نقضوا كلا في تسال اهان وكلا وحنا نقضي استاق ايو نقضي او دا ان كنسل ان دهنا منا كنسل ما ميشان او نديبايا ونور تاغيا مرك بيجيت كاسو كلا او ساس كو ديباي سي لي سيغي ديلا او لي سيغتي حتى مرك دان فرنا فيري او ان دهنا وا كورتغيسا waa kor tagto waxa leedahay indi task ayaa leedahay fiir hadda indi task dhaho meeshana waa dilaya marka taskan ma ii furan waa maaratay waa dilaya fiiri jada waa iga baxay marka duu ku wareeriyo oo maaratay oo way dhacda qof computer isticmaal page asoo furan ay waxa ku noqonaya stack ku noqonaya qaabkaas ayaa isaga bixiya oo isaga dila oo waxa kale oo inta aad ku ogaan kartaa in virus haduu jiro computerkaaga oo effect kugu sameeyay inta ayaa ku ogaan kartaa oo waxa applicationada oo computerka oo isticmaalo kan waa la og yahay waa la yaqaanaa midka ah ka shakiso asleeda in kan virus waa inta kor tagto
ايوه waxaa leedahay جوجل. جوجل انت تكت ايات كو قريسا وشي جوجل جوجل كو على انفورميشن والبو اي كو سينا يادو فايروس اي هاي حتى هو كو شيغا مركا وحو كليا كان فايروس واه كد مركاس كمبيوتر كاغا واه كساريسا مركا ان دي بيج او كو ديبايو برفورمانس سيغي هدي كمبيوتر كاغا فايروس ام وحا او شكي سو كلا ميلها لاغو اوغادو واه تاسك مانجر كلا سو مركا تاسك مانجر كلا اسا واه قيب مهم اه او علاد بحين اه سو مركا عشر كينا مانتي انتاس ايان كو سو كوبينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.